Murugina malo dulka mira ku beero. Waa fariin idinka timid hay'adda cunnada iyo beeraha qaramada midoobay u qaabilsan ee FAO. Hay'addu waxay bilaabaysaa lacag dirir dadka jilicsan, iyadoo ay wada fulinayaan hay'adaha ay wada shaqeeyaan. Lacagtuna waa qayb ka mid ah kaalmada nolosha bulshada Soomaaliyeed si ay dadku u yeeshaan awood ay uga hortagaan dhibaatooyinka soo wajaha. Mashruuca lacagaha kaashka ee la siinayo dadka jilicsan waxay soo bilowdeen bishii toddobaad ee sannadkan, waxaana la qorsheeyey in la siiyo 600 oo qoys, kana kooban qoysaska aan waxba haysan ee ku kala nool degmooyinka Taleex, Galdegub, Jirriiban, Gaalkacyo iyo Isku Shuban. Haddii aad ka mid tahay ka faa'iidaystayaasha mashruucan loogu talagalay dadka jilicsan ee deegaanka Taleex, Garowe, Galdegub, Jirriiban, Gaalkacyo iyo Isku Shuban, waxaa ka faa'iidaysta kastaa xaq u leeyahay inuu ogaado xuquuqdiisa. Haddii deegaankaagu yahay Galdegub, Jirriiban, Gaalkacyo, waxaad xaq u yeelan doontaa lacag dhan $75 muddo 6 bilood ah. Dadka ku nool Isku Shuban waxay iyana heli doonaan $85 isla muddo 6 bilood ah. $70 waxaa la siin doonaa dadka ku nool Taleex, halka ka faa'iidaystayaasha Garowe ay iyaguna heli doonaan $60. Kala duwanaanta lacagaha waxaa lagu saleeyey siday u kala duwan yihiin maciishadda iyo kharashaadka nolol maalmeedka ee isla deegaanka. Dhammaan ka faa'iidaystayaasha, fadlan la socda inaad xaq u leedihiin $20 oo dheeri ah oo hal mar ah looguna talagalay inaad ku gadataan moobaylka gacanta oo lacagtu ay idinku soo dhici doonto qofkii aan moobayl lahayn. FAO waxay ku wargelinaysaa dhammaan ka faa'iidaystayaasha loo xushay mashruuca lacagaha kaashka ah ee la bixinayo, ama taakulada xoolaha iyo tan beeraha ee la qaybinayo, ama wixii lacag bixina inaan wax canshuura laydinka jari karin. Aysana jirin cid awood u leh in wax lacaga laydinka jaro. Canshuur qaadistu waxay ka hor imaanaysaa siyaasadda fulinta mashruuca FAO. Haddii ay dhacdana, fadlan soo wargeli FAO adigoo soo wacaya nambarka sirta ee FAO ee ah 6633551. Wixii kale oo faahfaahin dheeraadana, fadlan soo wac ama fariin qoraaleed u soo dir isla nambarka 6633551. Hay'adda cunnada iyo beeraha ee qaramada midoobay ee FAO waxay u mahad celinaysaa cid walba oo ku lug leh in barnaamijkani uu guuleysto. Murugina malo dulka mira ku beero.